وايد السلام يا داتين بهذا الصحافة دا إن وحن أتاقنين هلاكن دور كعشو ظروفه نقويمي أوغيد ظروفها سوانو سببين إنه إن لعقو أنان قادي كرين أو قاديتك أو حميل كرين أو نلوكو سوروغي أوغود أيانو هلاكن أتاقنين أو يسوغن نمي إن إلا أنو حالك جارنا وحنو تعالله إنا أنو تاقنان له إن ظروفها سوانو ميشا أول نمي إن سيدا أوغيد أيانو تاقنين ميشا لمبر طبعاً دولارة واسكت سعرنا إياه إيوه لوركي أو اللي يري قارئ السوق هذا لور لبض دولار ببحنا إياه لعجها نوع عاصة وأنا حميل كرين أيانو إيه الضبحير اللي يري قارئ الباب كله حري يا أو سن قارئ وضع وحكو كنا أمري كرو بنانا أو سن هايسن لول لو وحكو سو قرتنا أو سن هايسن أو شغدا أما دقة حاتو ama waxyaalaha kale oo adeega sida niiska iyo dhoobada iyo wixii la midaba ha ahaatee in dii anagu aan wado haysan oo dawladda hoose ayan waxba dhul kaan wax ka soo guro dhulkaas waa oodan yahay siligyaal lagu xiray in meeshii aan damcano inaannu sida markii aanu rabno carakaawo iyo inaannu guro in qori baa lala taagan yahay dawladda hoosena wax badan baan u geynay cabashadaas waxay ka qabatayna ma jiraan sida awgeed lacagta aanan meel ku saleysan tahay garan oo cashuurti ka siyaadada ah iyo duruufahaas kale oo aan ka sheekeyay ayaa nagu kalifay inaannu ka gadoono oo halkaas aanu shaqo joojinta sameyno lacagta $10 waa gartay ee lowrkii calaa lowr maxay na yiraahdeen calaa lowr waxa la yiri $2 baad bixinaysaa wax wada hadal ma gashay inta halka taagnayde waanu galay laakiin wax wali nooga suurtagalay ma ay jiraan guddigayagiina hadda weli alaanka uu maqan yahay oo magaalada iyo wixii jira dawladda hoose dhankeeda marka maxaa inii salaa hadaan go'aamadiina aan ka wada hadashay ilaa hadda socon lahayn waxa noo talaa deen dawladda hoose waxa weeye rag anagoo kala weeye way tashadeen de anagana tashi baanu halkan ku nimi tashigaasna anaga inaanu de go'aan gaaro ilaa aanu cabashada iyo baahideeda la fuliyo inaanu تلا نوغيك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم هذا الكي انت اسمان يروي وان كي سي يقود به سي ينام كي سي ويحدر انا وانا هذا قدر او هذا كل من المتران لكن سيدا او شيء وي غان كان وانا مش كن شو برماها ماها ان انا ودوي كشره ماها وح خلد انا وانا مجتمع كثير سنه انه waa waxaan aan qaadi karin oo dawladda hoose nagaga yimi waxaan aan qaadi karin haddii ma qaadi karo baa kaaga eeg waa lacag aan xaqna ku lahayn oo deegaan aan nolo ku lahayn oo canshuurihii iyo xaqdiga wixii gaadiidka laga qaadi jiray ka mid ahayn annagu aan ummada kala dhibin shacabka dhibin wadooyinka xirin waan waxaan u go'aansanay bogcada cidlada intaan limaadno wixii duruufaha iyaga oo aan qaadi karin inaanu meesheeda ku dhamaysano wixii aanan qaadi karin oo nagu cuslaada inaanu ka hadalno xaq aanu leenahay sida odag uga sheekeyay weeye waa lacagta $10 oo iska socota waa dabaxirka waa calaa lowr oo $2 waxa jira dhowr bilood kuwa aan hal lowrba qaadin baabuurta iska xareysan oo aan laba soo saarin waxa jira kuwa laba lowr iyo wax qaadqaada kuwa waxa jira iyagoona wax hadda ummaddu ma sinna alxaasil warkii wuxuu ku kooban yahay in kasta aan loo jiifsado in kasta aan la ka maqnaado ilaa aanu hawshayada bogonno oo ka arrintayada ka meelahaan degno inaanan meesha ka tagin ummadan aanan dhibin shacabka iyo dowladda calaa lowr $2 ka tagay raasay sayba ku ogaan karaa lowrka maalinta inta lowr maalinta qaado
هذا يا مالك سيعيد أيوه هذا كتير لكن بس القيمة الرسمية جوستين أو أي مال أنت حسابين يعني إنك قال العكس ما يقيم أنا اليوم شيء لكن على لو رجارجو وحن رمنا لبضر أو صاغ عيد لا واحد استعاد سيبكو وقان ضر هذا في اسمه يا لو يديك لكن ما وقان كلام أنا مستنى ولا يسكف عن ما يقول يسكا إنه يا من واقعي شيء هو أنا واحد يربان كدرايا annaga dawladda hoos horta dulmi bay naga gashay maadaaba arrimo aanu qaadi karin ay nagu soo rogtay ayadoo magaalada anagu aanu nahay deegaanka iyagii deegaankii dal dhisbaan la dhaa horta markaa ugu horeysa baabuurtan meesha ku aragtaan magaalada dhib iyo dheef bay leedahay wixii dhib ah anaga ayaan la saaraa oo hawshan la soo wixii dheefana dad baa qaata magaalada mashaariic baa timaada wadooyin baa yimaada afar gaari oo waaweyn ama shan gaari oo waaweyn baa la soo aada anagoo deegaanka u dhalanana hal gaari oo iskarogooyinkaana waxay ka qaadaan ma jiddo dhibtaas aanu ka cabanaynaa sida kale odayaashu inii sheegeenna weeye waxay nagu soo rageen lacagta dulsaarka baabuurka dabada loo xiraayo $2 annagu waxaanu aaminsanahay dawladda hoose inay shaqadeedii gabtay magaalada meel aan wax ka soo qaadno male meel alla meesha dumruayada waa laga jibinayaa gaariga taayirada xabad baa lagaala dhacaya waxaa waa wiil iyo habar meel taagan oo le booskan annaga leh markii ay waxba ka qaban waayeen bay annagana soo aadeen oo awalba dulmina haystay intaa weeye intaan ku daraayo wixii dhib annaga u taagan wixii dheefara afarta gaari oo waaweyn baa qaata meel ay ka yimaadeen ma naqaan wax deegaankaana maaha baabuurtaas assalaamu calaykum.